madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye qorqoor ay u ahlinayeen wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo maareeyaha magaalada gaalkacyo ayaa dhagax dhigay wejiga koowaad mashruuca lagu dhisayo waddada isku xirta magaalada iyo garoonka diyaaradaha duqa degmada gaalkacyo oo ka hadlay goobta dhagax dhiga ayaa si wada jir ah ugu mahadceliyey dhismaha waddadani isku xirta magaalada gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha mashruucan runtii waan ka mahadcelinaa iska kaashadeen galmudug iyo midooda yurub dhagax dhigga saakay waddadan oo laga dhigayo jay sida sharafta loo soo agaasimay iyo dhammaan kambaniga hawsha ku guulaystay ee fulinaya waxaan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ah ilaahayna waa ka rajaynaynaa waddadan oo tayadii lagu talagalay leh inay noo soo gabagabowdo insha allah maalin aan xarigga ka jari doona biidnillaahi tacaala madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariye qorqoor ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan in waddadani laga dhigo mid laami ah jidkan ama waddadan isku xirta magaalada gaalkacyo iyo airboorka oshaka runtii waxay ahayd baahiyihii waaweynaa ee dalabaadkeenna ku jiray ee muddada aan ka shaqaynaynay maanta inaa noo hirgasho waxaan rajaynaynaa marka la saaro jayga oo waddada loo diyaariyo laamiga annagoo u mahadcelinaynaa midooda yurub gacanta ayna siiyeen in laamigan laga dhigi doono waa codsanaynaa inay noqoto waddo laamiya mashruuca lagu dhisayo waddadan ayaa waxaa maalgelinaya midooda yurub waxaana maamuli doona dowlad goboleedka galmudug zakariya cusmaan cabdi zaki soomaali warbaahinta city